daawadayaal sida uu arkaysan basaaka waxaan ku sugannahay hoteelka Hargeysa Club oo ku yaala agagaarka shacabka ee magaalada Hargeysa waxa uu ka mid yahay hoteelada qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa wuxuu ka mid ah hoteelada ay ku dhisnayd caasimadda Soomaaliland Hargeysa waqtiyadii dawladdii madaxweyne Maxamed Xaaj Ibraahim Ciigal iyo dawladdii hore ee madaxa ku talin jiray madaxweyne Daahir Riyale Kaahin inkastoo dawladda Siilaanyo uu la kowsadeen hoteelkan noqdo mid qabya sida uu arkaysan ba hoteelku waxa uu ka mid yahay hoteelada taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa qof kasto Hargeysa imaada ama dadka Hargeysa hore waxay koodanayaan ma taqaan hoteel loo jiray Hargeysa Club oo waqtiyadaas ka mid aha hoteelada ugu shidan ee ku yaala magaalada Hargeysa balanta wada yaalo kuurgalno xaaladda waqtigan hoteelku ku sugan yahay sida uu arkaysan ba daawadayaal halkani waa goobihii lagu nasan jiray ee ku yaala hoteelka oo sida uu arkaysan ba barandayaashii lagu xirsan jiray ay ku yaalaan calaanta ka soo dhacaysa dhirtan baxrasaafka ayaa goobta hoos qarisay oo ciidiba waxa ka sokeeya dhir iyo baxrasaaf waa meel leel macaan leh waxa barbarkeeda ku xiga dooxii weyna ee dhexmaraya magaalada Hargeysa hareerteedan galbeed waxa iga xiga bridge-ki weyna ee cusba ee hore lagu yaqaanay bridge liicliic ee ku yaal agagaarka shacabka ee magaalada Hargeysa telefishanka aerial inkastoo uu ku hurgalay wax ka ogaanshiyaha goobaha qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa haddana hoteelkan Hargeysa Club waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala caasimada wuxuuna ka mid ahaa hoteelada sida aadka madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo shacabweynuhuba sida fiican uga qaxwayn jireen isla markaasina ay ku kulmi jireen balan wali uu si guud galno hoteelka qaybihiisa kala duwan aniga oo jecel inaan kala baro Hargeysa Club iyo halka uu ku yaalo hoteelka Hargeysa Club lama oran karayo wuxuu xirmay oo albaabada u laaban wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu hordada raaxada badan ee ku yaala magaalada Hargeysa sawda arkaysanba dabaqan waa saddex dabaq oo ku yaala magaalada Hargeysa gaar ahaan isla hoteelka Hargeysa Club ee agagaarka shacabka magaalada Hargeysa hoteelka waa la saxda oo uu shaqeeya sidoo arkaysan ma gaadiid ayaa baarkinka yaala oo ka mid ah gaadhiga aan wadanay ee ku xadhan tahay calaamada telefishanka aerial ee aan hadda anigu idin kala hadlayo daawadayaal daawadayaal sidoo arkaysan ba halkani waa goob aad u qurux badan oo dhismaheedu waqtiyadii hore dhismayaashii aadka u qadiimiga ahaa uu ka mid yahay sababa arkaysan ba inkastoo aanan oran karayn in hoteelka waa la dayacay haddana wuxuu waayay gacan xoog leh oo dhaqaalaysa si uga mid noqdo hoteelada waana hoteel sida ugu qurux badan yahay barxadda haysta iyo weliba halku ku yaalla uu noqo ay tahay goob istaraatiiji ah oo hoteelku uu ku socon lahaa daawadayaal sababa arkaysan ba hoteelka Hargeysa Club wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn caasimadda ku yaalla san horeba idinku soo sheegay waxaan ku kala baranaynaa hoteelada cusub dhismaha caasimadda ma la jaan qaadeen hoteeladii hore ee ku yaalay magaalada mise waxaan aqoon kuwa laga maarmay dawladdu ma maal gelisaa maadaama uu ku yaalo dhul ay dawladdu inta badan ay u badan tahay agagaarka dawladda maadaama madaxtooyada Soomaaliland uu xoogaa yar jiro Sakariye Sudeysi iyo Cabdulqaadir Maxamed oo Xasan telefishanka aerial magaalada Hargeysa